ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka walaxda bisha 8-aad sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xildhibaano mas'uuliyiin iyo wax garad ka soo jeeda halbeel oo madaxweyne farmaajo ku codsaday in uu siiyo xilka ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada xilgaarsiinta oo si qarsoodi ah u ansixiyey heshiis lala galay dowladda Itoobiya dowladda federaalka Soomaaliya oo xayiraadii duulimaadyada caalamiga ah ka qaaday magaalada Kismaayo muxuu yahay ujeedka safarka madaxweyne qorqoor oo ugu ambabaxay dalka Turkiga dowladda Soomaaliya oo ka digtay roobab dabaylo iyo fatahaado ku soo fool leh Soomaaliya iyo xiisadda Masar iyo Itoobiya oo ka dartay kadib go'aan ka soo baxay Qaahira intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar waa inoo muhiim qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada share garee oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan haatana warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo weli wada dadaal uu ku doonayo in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub ayaa wajahaya cadaad iskaga imaanaya dhinacyo kala duwan beesha hawiye ayaa awood qaybsi ahaan u leh in loo magacaabo xilkan laakiin waxaa madaxweynaha dalab adag u gudbiyey madaxweynaha galmudug axmed cabdi kariye qorqoor oo ka dalbaday in xilkan uu magacaabo xubin ka soo jeeda beesha habargidir isagoo gacanta u geliyey laba musharax oo watay si xilka ra'iisul wasaaraha loogu magacaabo dalabka madaxweyne qorqoor waxaa sii xoojiyey siyaasiyiinta iyo waaxgaradka deegaanada galmudug oo dhowaan kulan gaar ah la yeeshay madaxweyne farmaajo waxaanay ka codsadeen in xilka uu siiyo siyaasi ka soo jeeda deegaanada galmudug musharaxiinta ilaa iyo hadda la hadalhayo in loo magacaabi karo xilka ra'iisul wasaaraha waxaa ugu horeeya siyaasiyiin ka soo jeeda beesha habargidir oo ugu horeeyso beesha sacad gaar ahaan waxaa si weyn loo hadalhayaa hanad cabdullaahi axmed cadow oo ah wiil uu dhalay siyaasiga cabdullaahi axmed cadow oo loo mar ku dhawaaday in uu noqdo madaxweynaha soomaaliya waxaa sidoo kale jira siyaasiyiin dhowr ah oo ka soo jeeda beesha afgaan oo iyana tartan ugu jira in xilkan loo magacaabo waxaana aad ugu cadcad siyaasiyaha wasiirka ganacsiga xukuumadda soomaaliya cabdullaahi cali xasan xogaha qarsoon iyo wararka sida gaarka oo la xiriira magacaabista ra'iisul wasaare xige ee soomaaliya wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan si gaar ah ayuu janaalka dabagalka wararka isha ugu hayn doonaa tartanka loogu jiro shaqsiga noqonaya ra'iisul wasaare xige ee soomaaliya waxaan markan idinku duwayaa wariyaheena magaalada muqdisho oo noo siyaan baqaadaya faahfaahinta wararkeena kale waad maasan tahay halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatana markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janaalkana waxaanu ugu horeyn eegaynaa xog ku aadan golaha wasiirada xilgaarsiinta oo si qarsoodi ah u ansixiyey heshiis lala galay dowladda Itoobiya iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumadda kalsoonida lagala noqday ee ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo caalamiya isla markaasna aan la soo marin weli baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dabagalka wararka heshay nuqul ka mid ah heshiisyadii caalamiga ah ee la ansixiyey heshiisyada la ansixiyey oo ay dabagalka wararka ogaatay ayaa waxaa ka mid ah heshiiska dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya kaas oo loo ansixiyey qaab loo arkayay sharci dore isla markaasna laga qariyay shacabka iyo warbaahinta heshiiskan la meelmariyay ee dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid la mid ah heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxaana loo dhigay inuu yahay is-afgarad ama isfaham oo keliya taas oo keentay shaki weyn heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aan fulintiisa waajib ku ahayn labada dowladood balse uu yahay isfaham ee labada dhinac gaarin sidaasna lagu heshiiyey in lagu hirgeliyo qodobada ay isku fahmeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku jira isfahamkan ayaa waxaa ka mid ah in labada dhinacba iska kaashadaan arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinaca ganacsiga isdhaafsiga khibradaha iyo weliba farsamooyinka taageerida shirkadaha waaweyn ee mashaariicda heshiiskan ee meelmarisay xukuumadda oo ah mid lagu murunsan yahay awoodda ee xukuumaddu u leedahay inay sharciyo ansixiso ayaa waxaa lagu xoojiyey lifaaqyo ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo maalgashiga oo qeexaya nooca uu yahay heshiiskan iyo habka loo fulinayo waxa ayna waraaqadahaasi soo baxeen bishii Maaj ee sanadkan falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ansixisay xukuumadda in uu daba socday heshiiskii ay hore Muqdisho ugu saxiixeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed
is afgaradka labada dhinac ayaan ugu dambeyn lagu xusay in lagu joojin karo ogeysiis qoraal ah oo halbil ah oo ka imaada labada dowladood midkood taas oo ay aqbali doonaan labada dhinac heshiiskan ay hore u kala saxeyeen madaxweyne farmaaji abi axmed ayaa waxa dalka ethiopia loogu ogolaaday in ay maalgashi ku sameysato afar degadood oo ku yaala Soomaaliya kuwaas oo aan si rasmi ah loo ogeyn kuwa ay yihiin isla markaasna aan weli la horgeynin baarlamaanka iyo golaha wasiirada heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xukuumadda meel marisa ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay dooda iyo sharci ahaanshiyaha is afgarad ku saabsan muranka badda oo horay ee u kala saxeexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya taas oo markii dambe keentay in dacwad laga furo maxkamadda cadaaladda adduunka danka kalena dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadii dulmadiyada caalamiga ah ka qaaday Kismaayo sida ay ogaatay dabagalka wararka dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadii dulmadiyada caalamiga ah ee sarneyd magaalada Kismaayo ka qaaday ayada oo fasaxday in diyaaradaha rakaabka ee caalamiga ahba ay toos u tagaan ama uga dhoofaan garoonka Kismaayo iyagoo soo marin Muqdisho waraaqad shalay oo taariikhda 5 Agoosto ka soo baxday hay'adda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo nuqul kamid ah ay aragtay dabagalka wararka ayaa dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ah ee Kismaayo diyaaradaha la fasaxay ayaa ah kaliya kuwa rakaabka ah waxaana weli la fasixin kuwa xamuulka qaada oo ay ku jiraan diyaaradaha jaadka ka keena Kenya dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Kismaayo diyaaradaha tooska ah ka joojisay sanadkii hore xilligaas oo ay dowladda Soomaaliya ka hortimid doorashadii ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madobe tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ah ee tooska ah ee Kismaayo ayaa qayb ka fulinta qayb ka mid ah heshiisyada ee madaxweyne Axmed Madobe iyo madaxweyne Farmaajo ku gaareen magaalada Dhuusamareeb sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen isla markaasna aan saxaafadda lala wadaagin ayaa waxaa ka mid ah kow in dowladda Soomaaliya ay dib u celiso ciidamada ee geesa gedo labo in dowladda Soomaaliya ay dib xurriyadda u siiso guddoomiyaashii agado ee la xiray iyo qodobka saddexaad ee ahaa in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ah ee magaalada Kismaayo wuxuuna qodobka noqday meedkii ugu horeeyay oo ay dowladda Soomaaliya fuliso geesta kalena madaxweyne qorqor ayaa safarkiisii ugu horeeyay ugu ambabaxay dibadda tan iyo markii loo magacaabay xeelka madaxtinimada galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqor iyo wafdi oorkacyo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka turkiga intu uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay kuna faahfaahiyay arrimo badan waxa uuna carabka ku adkeeyey in shirka dhuusamareeb ku qabsoomi doono waqtigii loo ballamay madaxweynaha ayaana uga mahadceliyey madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah doorkii wacnaa ay ka qaateen qabsoomidda shirarkii hore ee isagoona ku baaqay in shirka 15 Agoosto si mugle looga soo qayb galo uuna rajeynayo in uu ku dhammaado guul iyo isafgarad safarkan ayaana noqonaya kiisii ugu horeeyay ee madaxweyne qoorqoor ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo markii xilka loo doortay dhowr bilood ka hor haase yeeshee inta uu ku sugan yahay turkiga madaxweynaha maamulka galmudug ayaa la filayaa inuu la kulmo xubno ka tirsan dowladda dalka turkiga qaar ka mid ah jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalka turkiga ee kasoo jeeda deegaanada galmudug iyo sidoo kale siyaasiin caana oo iyaguna ku nool gudaha dalka turkiga halka dowladda wadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka markab qatar keeni karana waxa uu ku degay dekedda magaalada boosaaso waxay faahfaahina ka soo baxaya markab xamuul siday oo ku degay dekedda magaalada boosaaso ee gobolka bari markabkan ayaana siday xamuul shamiinta ah ama sibir ah oo uu ka soo qaaday dalka isku tagay maraadka carabta markabkan ayaana u rarnaa shirkadda shamiintada ee barwaaqo waxa uuna ku qariqmay wadada ay soo galaan maraakiibta dooneysa in ay ku soo xirtaan dekedda boosaaso ismaaciil saciid xuseen oo ka mid ah madaxda shirkadda barwaaqo ayaa ka xog waramay qaabka uu si u noqday markabkaasi iyo halista ka imaan karta ismaaciil saciid xuseen ayaa marka hore yiri waankii subaxnimo ee shalay ayaa dekedda boosaaso waxaa la soo geliyay markab la yiraahdo bayaneer star oo wada 6,500 oo shamiinta ah markii uu soo marayay iridda dekedda laga soo galo ayaa ciidii qabsatay ciidii haddii ay qabsatana waxay isku dayeen dadkii ka shaqeynayay markabka inay xal kasta u raadiyaan wayna ka saari waayeen haddana biyihii hoos bay u dhaceen
oo hadda markabku u afadhiya isaga oo la hadlaya VOA da lana weydiiyay rajada ee ka qabaan in markabkan iyo hantidii saarnayd la badbaadiyo ayaa sheegay in rajadooda ay aad u yartahay sababo ku aadan dakada boosaas oo aan u diyaarsaneen la tacaalida marka xaaladaha ceenkan oo kala ah dhacaan rajada aan ka qabno aad bay u yartahay in markabka iyo hantidii uu sida la badbaadiyo maadaama aan la helaynin imkaaniyaadkii wax looga badbaadin lahaa oo ah taagagii iyo gaadiidkii qaban lahaa maadaama hareerihiisa oo dhan caro ka buuxsantay ama ay ciid ka buuxdo ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan ayaana sidoo kale yiri markabkan markii la rabay in uu soo galo madaxiisu dekedda buu soo jiray hadda madaxiisu waxa uu u jeedaa dhinaca garoonka diyaaradaha dhabarkiisa dambena waxa uu u jeedaa dhinaca dekedda boosaaso waana si cagsi ah ganacsadahan ayaana ka dhawaajiyey intani ay xaalad khatar badani keeni karto waxa uuna yiri sidaasoo kale khatar waxa ay ku tahay haddii dabeesha soo dhacdo inay dhinac uga diso bay khatar ku tahay oo muujado dhinac ay ka garaacaan haddii uu hadda u soo jeedi lahaa dhinaca koonfurta xagga ayay ka soo riixi laheyd ama markii uu kacabuu dib u noqon lahaa khatar badan ayaa hadda ka muuqata buu yiri ugu dambeen galinkii dambe ee axaddii ayay ahayd markii markab kaluumeysi uu ku soo caariyey xeebaha gobolka bari markabkaas oo laga lahaa dalka masar dhinaca kalena dowladda soomaaliya ayaa ka digtay roobab dabeelo iyo sidoo kale fatahaado ku soo foodleed dalka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda soomaaliya ayaa ka digtay fatahaado iyo dabeelo ku dhufta labada webi ee jubba iyo shabeelle iyo qeybo kale oo ka mid a dalka roobab hirar iyo dabeelo ayaa la filayaa inay ku soo wajahayiin qeybo ka mid a dalka sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda roobab xooggan ayay saadaashu tilmaamaysaa toddobada cisho ee soo socota in ay ka di'i doonaan qeybo ka mid a gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka sidoo kale roobab ka da'aya buuraleyda etoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqon karaan sare u kaca heerka biyaha ee webiga shabeelle iyo jubba taasi oo ay ka dhalan karto fatahaada ka dhaca magaalooyinka ku hareereysan webiga sida jowhar iyo beledweyn heerka cabirka webiga shabeelle uu hadda marayo ayaa saameeyey isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe degmada afgooye oo ay dhowaan saameeyeen roobabkii xoogganaa ee aan hore uga dignay ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay mar labaad saameyn ku yeeshaan roobabka la filayo in ay da'aan toddobada cisho ee soo socota iyadoo webiguna uu horeba u buuxsamay ayaa lagu yiri warkan sidoo kale warkan ayaa lagu yiri moojadaha iyo hirarka badda toddobada ilaa 12 bishan agoosto waxaa la saadaalinayaa in moojadaha badda ay sare u kacaan taas oo sababi karta inay waxyeelo naf iyo maalba leh u geysato dadka ku shaqaysta doonyaha yaryar iyo dadka dalxiiska u aada xeebaha sidoo kalena waxa ay waxyeelo u geysan kartaa baa la yiri dadka ku nool nawaaxiga badda xaaladda dabeesha ayaa markasta isbedelaysa sidaas daraaddeed waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda uu sare kac ku yimaado xawaaro socodka dabeesha xarunta qaran ee ka digista halista wadareedkana waxa ay si gaara ugu digaysaa baa la yiri dhammaan bulshooyinka kala duwan sida dadka ku nool hareeraha webiyada shabeelle iyo jubba kaluumaysatada iyo dadka ku dhaqan deegaanada dhaca xeebaha in ay ka digtoonaadaan khataraha ku soo wajahan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka waxay ugu baaqaysaa dhammaan baa la yiri maamulada deegaanadaasi koor ku xusan iyo dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadaasi inay u diyaar garoobaan xaaladahan soo cusboon ayna taageero u muujiyaan bulshooyinka ku dhaqan xeebaha iyo deegaanada bariga ah xaruntan waxay si dhow la socotaa baa la yiri ugu dambeyn isbeddelka xaaladaha waxa ayna idiin soo gudbinaysaa waxa soo kordha iyo sida ay isku beddesho xaaladda ugu dambeyntina xiisadda masar iyo etoobiya ayaa ka dartay kadib go'aan ka soo baxay qaahira xiisadda etoobiya masar oo rajo laga qabay in xal loo helo ayaa mar kale xaalad cabsi ah wajahaysa kadib markii lagu kala tegay shir daraad dhacay oo xal loogu raadinayay biyo xireenka ee etoobiya ka sameynayso webiga niil wadahadalladaasi oo la filayay in ay waddo cusub u jeexaan muranka ka dhex aloosan etoobiya iyo masar ayaa xiisad hor leh dhalisay kadib markii ay dhinacyadu isku fahmi waayeen ajendihii wadahadalka masar ayaa talaadadii ku baaqday in la joojiyo wadahadallada halka suudaan ay ka baxday iyadoo sheegtay in etoobiya ay ku adkaysatay in wadahadallada ay ku xirto in dib looga xaajoodo heshiis ku saabsan wadaagga biyaha webiga niil ee buluugga ah dhinacyada ayaana kala adeegsanaya heshiisi afgarad ah oo ku saabsan webiga kuwaas oo ku kala taariikhaysnaa sannadihii 1992-1999 iyo 2010-kii
masar iyo suudaan oo isku dhinaca ayaa adeegsaday xaquuq taariikhi ah oo la xiriirtay wabigan oo ay u damaanad qaadeen axdiyo la saxiixay sanadihii 1992 iyo 1999 halka Ethiopiana wadato heshiis ee 2010 la gashay lix ka mid ah dalalka uu wabigu maro. Heshiiskaasi Ethiopia ayaa waxaa hore u qaadacay Masar iyo Suudaan, midaasi oo dab ku sii qabatay heesada wabiga oo maalmihii ugu dambeeyay u muuqday mid soo qabowbaysa. Masar iyo Suudaan ayaana dowladda Ethiopia ku eedeeyay inaysan diyaar u ahayn xal waara oo laga gaaro muranka wabiga oo muddo badan soo jiitamay, isla markaasna ay beddeshay ajendihii kulankaas. Wadahadalladaas oo u socday wasaaradaha waraabka iyo biyaha ee dowladaha Ethiopia, Masar iyo Suudaan ayaa gabi ahaanba sii socon doonin, maadaama Masar iyo Suudaan ay ku hanjabeen in ay ka bixi doonaan. Xiisadda Ethiopia Masar ayaa maalmahan la filayay inay degto kadib kulamada bilowday, hase yeeshee waxay u muuqataa mid uga sii dartay xiisadda ka taagneyd wabiga Nil. Gudahana daawadayaal wanaagaynta, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir oo subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24 gazacan halkan ku baahino aragtidaada halka uu soo noogu reebo muuqaalka shirgaree laagtaadana waa inoo muhiim. Waanu ku maasantiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.